إبراهيم جكوا أبص ماليد وكحن صنع مجال هذا من دير كدوات لبصنا وأنا أبص أحول عيال صبا ولا وح كل فتي عذر كدي كركا أو لقيا قعن أيو درين كي كتجي أو تبر بلي سيدا سنا وكنا فوبي قيسكي وش قين جري مجرين ملك له أو نلاش ودو كتير سنيد مركل لجر هيبتير ربي وحنا وح والبقو قدر قيس كان كجدا سيدا إشكت حاسكي سا الما أبص هذا إبراهيم جكوا لبس أنا سرير تثارنهاي، أفن أقمرة، وعن هاي سن ملا، ميرا كور سن ملا، وحما هاي سنة، قعدتي لقت إبر وال، وعن كعو سنة مسلمين تاي، ميرا الله ميرا جوجان، أنا دق مع مسلم نوسو كان ميرا وحنا تران، الماء مساكين تو عبو هاين، ومر هم وحلو كنا مر وحلو كنا نين، دب كاس هاي سا، عارف أنا سو كان ميرا دعوة الدق، مع الله حق وحي الماء عن هاين، حتى سو أشي قين جرا سو نوع عن سن يعجفة، ما نهلك كرا، اللوي دعمة إبر وال. وعاكونا عبريشة ميدو عاية تواني اللي بره قوفو عاية قبانا بجرتا عقيل هاي موقي جيران كان كنو والن هاي هيل قوفنا انو اقو ملاها دقو جيفة سعرة لغو اسقاذة كعادة لغو اسقاذة ساكة قرع مانا كرسين حالي سانا كسي عادة وإلهي اقو اقو يهي مسلمين تو حارة ميال الله ميالا جوغنا يسو كالميان لانك دقو دابدا لانك علماء راشين كود الدون كود عانو هودا انو اللي يسو كالميان ربا وعن كوسنا مغارد ميل الله ميل جو دلك يدبيد يا كامتك مدير ميل الله ميل جو أنا يسوق المين عربة عن كوسنا يا سو مارد سيدو كلا وحي سجن دبات هذا قيس كاني هاي ستكمر قاتي كعمد كم إذا علم هذا حافظ داسي أو قيس كاسير إبراهيم جكو درس لا وحاول نبلش هذا سو مالية دقبا قين قيس كاني سو قرب استاجان ولا ليال هل كان روحان ربنا إن باقي يرن كقدر له بدو البعض كيد يو iyo waxa weey muqaalkayd uu gaaro ee ninka hadda la in sheegay oo halkaan ku xanuunsan oo meesha ku dhibaateysan ayuu deris baa halkaan uu ka nahay marka asagoo kaliya ma asaga xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa waxa uu sii dheer dad badan baa meesha ku nool caruur masaakiina oo taqriiban 10 iyo wax ka badan ah ilmo yar yar oo qaarkood hata wali aan socod gaarin baa ku jira iska dhibaateysan reer markii horeba waxa way iska rafaadsanaa oo iska danyar ahaa waxba aanan haysanin oo haddana aabahood u soo xamaalay waxa way uu sii xanuunsaday xilliga maanta lagu jiray iyo dhibaatooyinka maanta waxa way dhacay in walbo xawan uu dareemi karo ayaan waxaynu insha Allah in ka codsanaynaa dadkaas masaakiinta in soo caawiyo cid walbo muslimna oo waxa way waliba khaasna dadka Soomaalida dal iyo dibad meel ay joogaanba nabigeenu wuxuu leeyahay salaamatullaahi salaamu calayhi waxa lin kugu naxariista oo lin ku irsaaqa ilaa waxa weey dadkiina bucafada oo masaakiinta sababtood uma waxa weey lin kugu irsaaqa lin kugu naxariista marka walaaliyaal dadkan waxay muslimiin iyo wax walaalo lagu yahay marka waxa weey dhibaato ay timaado in lis garab qabto oo lis caawiyo oo lis u danqado intaas ayaa tool iyo qaraabo lagu yahay marka dadka Soomaalidaan waa dad goob ah oo waxa weeye deeqsiyaal ah oo in badan baaqiida noocano kala markay maqlaan si durba waa lagu soo jawaabaa marka waxa walaalayaal waxaan ka rajaynaynaa sidii horaan waxa weeye dadka dhibaateysan noocano kala aad u soo jawaabi jirteen oo waxa aad u caawin jirteen inaad soo caawisaan anagu deris baanahay adaan xog ogaal baan u nahay aabaqdu waxaan u sii nahay dhibaatooyin badan ba haysta intaas marka xanuunkiisu waxa wasii dheer dadkii meesha joogay masaakiinta ahaa oo gabdh iyo wiilalba waxa isku jira een waa arkaysan guriga ay ku nool yihiin waa guri qorraxna waxa way aan aysan ka harsan karin xilliga roobkan waa waxaan waa diyaar meel ay ka galaan malaha roobniga waxa meel ay ku kortaan malaha een qorraxdina meel ay ka galaan malaha ee walaaliyaal oo dad kale u maqan ma jirto inta badan Soomaalidana dadka noocan oo kale markay dhibaatooyinka isaan kor ugu kulmaan qabiil ahaan wax looguma taree islaan ahaan bay waxaan Soomaalida soo caawisa kulli laga yaabaa ninkan dad ehelkiisa inay jiraan oo wax haysto laakiin waan iska dhaqan waxa Soomaaliyeen inta badan waxa uu lahaas waxa uu isku ma xariiriso walaalayaal waxa ka qayb badan oo ka wanaagsan islaamnimada iyo waxa weeye Soomaalinimada inaad waxa ninkan waxa wiisan wax Alle waxaad u heli kartaan dalin dibidba ayaan insha Allah in ka oosanayna kulli anaga markhaati baan u qaanaynaa kan nahay deris baan u nahay waxa khuraafaad ee maahan waa wax dhab oo jira xaaladiisa ninka xanuunkiisa iyo dadka masaakiinta meesha ku rafaasan hooygood iyo waxa weey xul lahaayeen meel ay seexan lahaayeen wax walba dhan walba way ka dhibaateysan yihiin insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynaynaa dadkaas inaad caawisaan ilaahay dartiis aad u caawisaan marka baaqaas baan insha Allah yaani ila wadaagayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
bulshadu waxay isugu jirtaa kuwa buka oo baahan iyo kuwa caafimaad qaba oo calafkii la siiyay bannaanada ku daadiyay dhereg darteed balse bulshadu iskama warqabta su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay midka caafimaadka qaba ee dhereksan dhibkana ku dhowranaya walaalkii haddii uu maanta ladan yahay ma ku waari doonaa maxamuud maxamed sheekh maxamed al-fagri warbaahinta istaa mandera